nabadgelyada beelaha isku haya didin ilaa ciilaf weyn ayaanu waxaan u leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arinta qaboojiyaan oo dhulka dhigaan waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay nabadgelyada daraadeed inay hawsha dhulka dhigaan ka halka kan waxaan isugu nimi beesha daarood cid si kasta loogu kala batee waxaan u qabannay shir xaafadeedkan beelaha isku laynaya ciilaf weyn iyo eeriyadeeda ee dhowrka joor dhacay dagaalka dhacay ee joogsan waayey waxaanu leenahay war dagaalka ha la joojiyo ilaahay baanu idinku dhaarinay joojiya rag waayeela iyo waxgaradaba waa leedihiin waanu sii dayayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah oo aanuna aanu xigtada la nahay oo isku beesha nahay oo isku dagaanka ceer gaabo nahay waxaanu ka sii daynaynaa baaq waana idiin ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay haddaad taqaaniin waqtigii ramadaan fuudaynu ku haysaynu ku jirnaa dagaalkaa joojiya oo ninkii dhintay nimayo soo noolaan maayo waxaa nool badbaadiya oo malaha markii saddexaad iyo markii afraadba markii saddexaada dagaal waxa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhi dhibaatadu waxay leedahay hawl badan wax badan bay leedahay waxaanu idin leenahay oo idin leenahay dad islaama haddaad tihiin islaam baynu nahay dad islaama haddaad tihiin nabadgelyada dambaa idinku jirtaa annagana waa noogu jirtaa idinkana waa idinku jirtaa allihiin hadduu alla yahoo ilaahay taqaaniin waxa weeyaan shaqaaqada ku afshara inta ay iminka marayso baanu ku celcelinaynaa cuqaal iyo guurtiba waxaanu ku celcelinaynaa oo idinku abhinaynaa ilaahay haddaad taqaaniin rabshadda ha lagu afjaro libidka ay maanta marayso waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa oo arrintaa insha allahu tacaala sida ugu mugga iyo laxaadka badan beelaha dee loogu soo dabaala nabadda oo loogala qayb qaataa ama lagu xoogaa oo lagu khasbaa inayo labada beelood ee dirirtoodu soo noqnoqotay ee madaalaanka noqotay waxaa lagu abhinayaa inay joojiyaan dirirtaa oo ay dib isugu noqdaan oo nin walba jeebkiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa uu geysanayo uu dib u eego weeyaan taas waa qodob qodobka labaad waxaan u jeedinayaa maamulka somalilan inay wax ka qabtaan baa la rabaa oo ay nabadgelyada gacanta ku qabtaan waxay haddaanu nahay beeshii awal harti baanu boona jirna maanta daarood baanu nahay oo aan xabadi ka maqnayn wixii gobol sanaag joogay wixii wax garanayay haaka baanu ku dhannahay waxaanuna aada iyo aada uga xunnahay dadka deriska aanu nahay oo halkaa jooga oo isku laynaya aad iyo aad baanu uga xunnahay waxaana la yaab leh hadda sannad bay socotay sannadkaa waxay u soo afjarmi weyday labadaa reer oo walaalaha oo wada degan sababtay u soo afjarmi weyday oo u dhammaan weyday waa la yaabannahay waxaanu isleenahay iyaga bahashu waa ka shishaysaaba beeshoo beeshii daarood weyne ah halka waxaanu iskugu nimi inaanu baaq nabadeed u jeedinno oo saddex geesa kow waxaan u jeedinaynaa beelaha dhibaatadu dhex martay ee dulku dhex maray ee xaaladdu weli taagan tahay inay joojiyaan wixii dhintay iyo wixii dhaawacana ilaahay u boogadhoyo wixii dhintayna ilaahay samir iyo imaan ka siiyo waxaanu ku celcelinaynaa joojiya dagaalka nabadda qaata dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho reer sool waxaan ugu baaqayaa imankeennii iyo abtigeenbaa halkaas ku cunaya hawshaasi inaga inoo taa laba saacadood baynu u soo soconnaa fadhiinooma yaal xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo adag inay qaaddo innagana fadhiinooma yaal inaynu soconno haddaynu reer salaag inteenna kala nahay gurmadka ha la joojiyo waxbaa la sheegaya oo salaamcadaarood magaca daaro haddeer ku hadlaysa halka joogta waxaan u guntanay inaanu haddeer wixii ka dambeeya aanu hawsha gacanta ku qabanno oo tagno oo ciddiina isku kaay garab taagta maaha ciddii kaleba ay ma garanaysaa beelaha id meesha isku hayana in badan baanu idiin nimi in badan baanu idiin wacdinay in badan baanu idin la hadirnay sidaa odayaasha qaybtood sheegeen waxaanu ballan qaadaynaa in aanu beeshii nabadda diidda aanu isugu tagno qur-aankaana noo bannayna iyo xadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxa dhaawacaysaana waa kii garabkaaga waxaanu leeyahay dagaalka hala joojiyo
حكومتنا وحلينا هاي ورملاو حدم ملاو حدم بيدكون غطي أول ما وحدوا رجتين عالم كم حنكون ميلنا النبض لما دي بتشر توارك تان عيلف وين بحكة قبويدين عيلف وين بحكة قبويدين تاس تاس تانا وحلايا حكومة دي حكومة دي انت عيلف وين عالم كإلهي ما نكبر هنا وحما يبين الثاني لما دي بتشر تو هدي عار عارة عيلف بحكة قبل بلاها حكتدا قال كا ويل يو جوديس يو ويل يو به يو ويل يابسيجيا اسكو هيا عيلف وين سوني هي اسكو هيا أيار باغ نبض